kulanto wacan wanaagsan daawadayaal meel kasoo aad joogtaan halkan waa channelkeena youtube-ka shabakadda wararka caalamka news u deer garoobay wararkeena maanta maanta waa qamiis taariikhdu ay ku beegantahay 23ka Janaayo 2020 daawadayaal qodobada wararkeena ugu waaweyn waxa kamid ah gudoomiyaha degmada ka badbaaday qarax goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho taliye odoba abaabul dagaalka wada shabeelle hoose wararkii ugu dambeeyay dagaaladaas ayaan eegi doonaa madaxweyne farmaajo kulan albaabada u xiran leh Axmed Madobe Dane waa maxay ujeedka heshiiska qarsoon ee kala saxiidan Soomaaliya iyo Suudaan xog culus oo ku saabsan Fahad Yasiin oo dalab culus hordhiga farmaajo fashiliyeen heshiiskii iyo liba go'aanka shirkii dhuso mareeb go'aanka qeyre ee shirka dhuso mareeb iyo jahwareer ka tagen qeyre cid uu la safan yahay madaxweyne waare oo shaaciye arin fadhiixad ku ah xilibanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne qarqar oo hal arin darteeda shirkii dhuso mareeb ka dib cadeeyay qodobadaasi kuma kala yaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe ino dhigga maleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka halkaan ku baahino waxaan ka hormari doonaa sawirkii qodobkeena ugu horeeya ee maanta qaraxya goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho faahfaahin ku saabsan qaraxaas iyo qasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa warar kale duban ayaa ka soo baxay qarax goor dhow ka dhacay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah qaraxaas oo xujugtiisa laga maqlay inta badan caasimada qaraxan ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay inta u dhaxaysay isgoyska Sanca iyo weliba fagaxay magaalada Muqdisho qaraxan ayaa la sheegay in uu haleelay mid ka mid ah gaadiidka uu la socday gudoomiyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geese Jimcaale qarax ayaana ka dhacay inta u dhaxaysay isgoyska Sanca iyo fagax wuxuuna ahaa qarax nooca miinada oo dhulka lagu aaso waxana la sheegay in la eegtay gaadiid oo la socday gudoomiyaha degmada Yaqshiid inkastoo wararkan heelinay sheegay in gudoomiyuhu ka badbaaday laakiin mid ka mid ah gaadiidkiisa oo ay saareeyay ilaaladiisa ay uga qarax u qabsaday dad goobjoogyaal ayaa janaalkiina u sheegay in qarax waa mid aad u culus ee qasaare xoogan uu gaarsiiyay ciidamo badan ka tirsan kuwa amaanka ayaa la sheegay inay dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ilaa hadda ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan saraakiisha amaanka qaraxaas Yaqshiid ka dhacay iyo qasaaraha ka dhashay maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay qaraxyo culus oo lala eegay iyo masuuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya badi qaraxyada ka dhaca caasimada ayaa ah kuwa la dhiga wadada hareeraheeda oo ay lala eegtaan masuuliyiinta dowladda Soomaaliya gudoomiyaha degmada Yaqshiid oo qaraxan ka badbaaday oo la xiriirnay ayaa diiday in faahfaahin badan uu ka bixiyo waxaase ila xogogaal ay goob joogeen inoo xaqiijin in gaariga gudoomiyaha markuu gudbay gaari kale uu ku xigo la socday ilaaladiisa uu qaraxa uu qabsaday ugu dahan oo halka uu ku burburiyay gaariga askar ayaa dhimatay kuwana way dhaawacmeen ilaa hadda sitirada guud ee qasaaraha lama helin wararkan kale waxa qayb ka ah taliyaha military ga Soomaaliya abaabul dagaal uu ka wada shabeelle hoose taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odwaah Yuusuf Raage saraakiil hoggaaminaya ku sugan shabeelle hoose waxina bilaabeen abaabul xoogan oo karana kooxda al-shabaab General Odwaah ayaa booqday xeerada garoonka Bilidoogle halkaas oo kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka ku sugan xeerada asagoo kala hadlay howlgalka ka soconaya halkaas sidoo kale waxa uu bogaadiyay ciidamada in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka al-shabaab iyo waliba sidoo kale la jibaaro howlgalada halkaas ka soconaya saraakiisha la kulmay ayuu kala hadlay qorshaha dagaalka iyo howlgalada in la kordhiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale la kulmay taliska Mareykanka iyo kuwa AMISOM oo xerada Beledoogle ku sugan asagoo kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro kooxda al-shabaab ee weerarada gobolka ay ka geysanayaan muddooyinka lasoo dhaafay ciidamada hubanta ah ee dowladda Soomaaliya ee dhaqaaqii military ka waday koonfurta ee bartamaha Soomaaliya inta badanse iska horimaadida xoogaga al-shabaab lala galay ayaa ah kuwa qasaaro badan geysta waxaana la soo sheegay in go'aanka ay jiraan go'aan isla meeligeen saraakiisha dowladda Soomaaliya iyo waliba ciidamada AMISOM ee kuwa Mareykanka ay ku saabsan dagaalka warkii ugu dambeeyay dhuso marabiyan eeg doona jiraal baabada u xiran madaxweyne farmaajo Axmed Madobe Dane ayaa magaaladaasi ka soconaya warar kale dubanayaan ka soo baxay magaalada dhuso marab caasimada galmudug ku halkaas ka soconaya madaxtooyada maamulka dhuso marab kulamo gaar u dhaxay madaxweyne farmaajo madaxweynaha Jubaland iyo Axmed Madobe kulan kan oo hamid albaabada u xiran ayaa si rasmi ah loo ogin waxyaabaha ay ka wada hadlayaan waxa maalmihan jiray kulamo gaar ah oo dhuso marab ku yeelan si xal waara lagu gaaro khilaaf ku dhaxay madaxweyne farmaajo maamulada Puntland ee Jubaland kulankan gaarka ah ayaa ku soo aaday xilli xalay shirkii dhuso marab ka socona la soo gabagabeeyay labada madaxweyne ee Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo Jubaland Axmed Madobe labadooda qodobad ka jeedinaya shirka ay sheegay in si guud loo xaliyo khilaafkii kala dhaxay dowladda federaalka Soomaaliya markana lagu guuleystay xalinta khilaafkaasi
wasay xasay yeeshay dhul samareeb haddii waxa ka soconaya kulamo gaar-gaar ah lama oga ujeedka iyo kulamadaas waxa ay diirada ku saarayaan madaxda warkeena dambayaad ku daawadoonta natiijada kulankaasi Fahad Yasin ayaa dalab culus hor dhigay madaxweyne Farmaajo fashiliyana go'aankiisii shirki dhul samareeb xalay soo gabagabeeyay taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yasin Haaji Daar ayaa madaxweyne Farmaajo ku cadaadinaya inuu san qaadan go'aanka doorashada ee maamul goboleedyada dalka ee ah mid dadban cadeeyana mowqifkiisa quraad keesto mowqifkiisa doorasho qofii codad dhowr jeer oo madaxweyne Farmaajo ku soo daba celiyay mowqifkiisa oo ku aadan doorashada qofii cod qadka telefoonka ayaan kula hadlay cadaalad ayaan ku saaray cadaalad ayaa lagu saaray ayaa lagu jiray xogay warbixinaha in la ku saabsan in Fahad Yasin Nairobi ku sagar in madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinayo inuu san bedelo mowqifkiisa ku aadan doorasho qofii cod maamul goboleedyada dalka ayaa kamidaysan doorasho dadban in la aado waxaana xilligan suurtagal ah in madaxweynaha Soomaaliya qorshiisa uu ka tanaasulo doorasho qofii cod madaxtooyada Soomaaliya la dhaqaale badan ku bixinaysa ee juhdi sidii dalka doorasho qofii cod kaga dhici lahaday si waqti dheeraad ah loo siiyo madaxweynaha madaxweyne Farmaajo ayaa aqbalay dalabka saaxiibkiisa Fahad Yasin wuxuu ku adkaystay doorasho qofii cod si ila xogagaal iyo xubno ku soo dhuusay marba inoo sheegay taas isla markiina keentay in shirka la soo gabagabeeyo la isku laabto bisha agoosto dastuurka dalka u yaal ayaa cadeynaya in shacabka Soomaalida u deer garoobaan doorasho qofii cod ayuu jiri madaxweynaha Soomaaliya warmurtiidkii shalay dhuso marayb laga soo saaray ayaa waxa qayb ka ah in doorasho laga wada tashan doono la aadi doono in kasoo aan la cadeyn nooca doorasho sidoo kale shirka ayaa waxa lagu mahadceliyay maamulka galmudu oo marti gelay shirka isla markaana si guud kaga qayb qaatay xallinta khilaafaadka ka jiray dhinaca kale Raisul Xasan Cali Qeyre ayaa ilaa hadda lagu jahwareersay mowqifkiisa doorashada Soomaaliya ee cid uu la safan yahay Raisulaha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa ka gaabsaday inuu muujiyo doorkiisa siyaasadda muddada uu soconayo shirka magaalada dhuuso Mareeb caasimadda galmudug dadka la socda siyaasadda ayaa sheegaya in Xasan Cali Qeyre uusan ku qancin rabitaanka madaxweyne Farmaajo doorasho qofii cod isla markaana uusan la safan madaxda maamul goboleedyada ilaa hadda lagu jahwareersan yahay qorshihiisa doorashada muddada shirarka ka soconaya magaalada dhuuso Mareeb waxaa la arkay rasaaraha Soomaaliya oo ka dhumanaya warbaahinta asagoo gacmaha iyo afkana ay ka aamusan yihiin marka loo eego taasoo muujinaysa in rasaaraha lagu jahwareersiyo mowqifkiisa doorashada iyo cid uu la jiro xalay magaalada dhuuso Mareeb waxaa lagu soo gabagabeeyay shirkii bilaabay 19kii ilaa 22kii July socday kaas oo madaxda maamul goboleedyada iyo waliba hoggaanka dawladda federaalka ay soo gabagabeeyeen inkastoo walaac badan laga muujinayo waxyaabaha qaar ee go'aannada laakiin go'aannada soo baxay xalay ayaanan marna lagu shaacin nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigan ka dhici kara dhinaca kale Daawud Yale madaxweyne waare waxa uu shaaciyay arrin fadhiixad ku ah xilibanada baarlamaanka Soomaaliya kuwaas oo kuraasooda la gurguuraya madaxweyne maxamed cabdi waare ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ee wasaaraha kaga mahadceliyay xal ka gaarista khilaafka muddooyinkii dambe kala dhaxay madaxda maamul goboleedyada dalka sida Jubaland iyo Puntland madaxweynaha Hirshabeelle maxamed cabdi waare ayaa madaxda dawladda maamul goboleedyada kaga mahadceliyay in si ka fool ka fool ah heshiis toos ah loo gaaro madaxda qaranka isla markaana la muujiyay isfaham iyo waliba in laga gudbo marxaladii adka dhinaca kale madaxweyne waara ayaa xilibanada baarlamaanka Soomaaliya kaga digay in kuraasooda ay u wareejiyaan deegaano kale uu sheegay in haddii talabada sameeyaan xilibanada inay ku bishaareysaan inay soo laaban doonin xilibanka kursigiisa dhabarka ku sita ama la cararaya ha ogaado kuma soo laaban doono kursiga xilibanimo sababtuna waxay tahay doorasho deegaankiisa ayuu diidan yahay dadkiisana kalsooni kuma qabo ayuu yiri madaxweyne maxamed cabdi waare markuu khudbadan u jeedinayse munaasabada waxa isqabsadeysa waxan iyo qorshaha asaga lagu taageeray waa maxay ujeedka heshiiska Soomaaliya iyo Suudaan ee kala saxiixdan warbixintan ugu dambeysa ayaa daawada ku soo gabagabeeyay doona warkeena maanta danjiraha jamhuuriyadda Soomaaliya oo fadhiya waddankaasi Suudaan danjire Maxamed Sheekh Ishaaq ayaa la kulmay safiir wasiirka wasaaradda beeraha iyo qeyraadka ee waddankaasi dabiiciga waddankaasi Suudaan injineer Cabdullaah Tawaki ninkii la yiraahdo kulankan oo ka dhacay safaaradda ayaa wasiirka iyo safiirka waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira ganacsiga safaaradda Soomaaliya iyo Suudaan ee xiriirka labada dal mas'uuliyiintan ayaa inta kulanka dhow socday waxa ka hadlay ama ay si guud u hadleen xiriirka Soomaaliya u dhaxay labada dowladood iyo sidii sare loogu qaadlay xiriirka labada dal Suudaan iyo Soomaaliya waxyaabaha kale isla gartan waxa ka mid ah in la adkay xiriirka iyo liba horumarada iskaashi buuxan laga sameeyay beeraha iyo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee labada dal ee Suudaan iyo liba Soomaaliya
dalalka Suudaan iyo waliba Soomaaliya ayaa waxa ka dhahay xiriir soo jireen kaas oo ku qotomay iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo diblomaasiga, diblomaasiyada iyo beeraha. Waxaa la soo sheegay in safiirka Soomaaliya oo arrimaha ugu weyn kala hadlay qaybka arrimaha beeraha iyo waliba sidii maalgelin buuxda lagu sameeyay dalka Soomaaliya hadda ka soo kabanaya dagaalo Suudaan qudheeda ayaa qaybka wadamada hadda ka soo kabanaya qalalaaso wadankaasi la degay dhowrkii sano ee ugu dambeeyay. Inkastoo shirkan waha midkii ugu horeeyay wasiirka beeraha ee dalkaasi Suudaan iyo waliba danjiraha Soomaaliya oo fadhiya wadankaasi Suudaan ay si toos ah safaaradda ay ku wada kulmaan. Hagaaga hadaw dal horbixintan yaraha ugu dambeeyay wararkii ugu waaweynaa maanta ka daawanaysan channel-keena Qamiis, waa nagaynta warka mid labinantan ku kulmi doona nabadgelyo.